بسم الله الرحمن الرحيم رجل وزراء حكومة جمهورية فدرالك سوماليا مدنة حمسة عبد البرّة وفدقة وهجامين أيام مانتي لبعض وحا حرونتن قرمدة مدوبة نيويورك أي كغا قيب قليان كالفردقة تدباتن يساقالات قولها قود قرمدة مدوبة كالفردقة أو سند كان حالكو ديجي سوية هاي إن آن إدنان لغتاقين ومركا لغاها اللي دوني دا عرمها دينا عهورو مانتا إيو نبادة إيو وليبا سيدي لو احترامي لها شرفتا أي ليهين جيلالكا bulshooyinka caalamka ee hadda jira iyo kuwa soo socda dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka hadda soo wajahaya waxa kamida xagga amniga iyo waliba dhibaatada isbeddelka cimilada ay sababayso ra'iisul wasaaraha xamse abdi barre 24 saac ee la soo dhaafay ee uu ku sugnaa madashan xarunta qaramada midoobay waxa uu kulamo duceedyo uu la yeelanayay qaar kamida hoggaamiyasha caalamka oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi iyo sidii la sii kaashan lahaa dhibaatooyinka caalamku hadda uu wajahayo ra'iisul wasaaruhu waxa uu toddobaadkan khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golahan loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo uu kaga hadli doono dhibaatooyinka ka taagan caalamka iyo doorka ay Afrika ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa gaar ahaan marka la eego dhinaca amniga iyo horumarinta bulshooyinka caalamka wasaaraha xamse cabdi barre khudbadiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso in ay la wareegto markii ugu horeysay muddo ka badan 10 sano kursiga golaha amniga ee qaramada midoobay bisha January ee sanadka soo socda ee 2025 taasi oo dawladda Soomaaliya fursad u siinaysa in ay masraxa diblomaasiyadda caalamka ay door muhiim ah ay ka ciyaarto ra'iisul wasaaraha xamse cabdi barre waxa khudbadiisa uu kaga hadli doonaa isbeddelka ay dawladda Soomaaliyeed muddadii koobnayd ee ay jirtay ay ka sameysay arrimaha dhinaca amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo weliba bulshada waxaana uu beesha caalamka gaar ahaan hoggaamiyasha uu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaartay dhinacyada amniga oo runtii dagaalka qawaarista lagula jiro labadii sano ee lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta iyo sidii waddanka maalgashi loogu sameyn lahaa.